السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد يد عصب أيان ربا إنا وحير كبراروشيو يعني أقون ير إنا سكوه صوبان ديغنا موقال كان العالة لغاية بعد وانت تكلق قياسي تد إن حوغا مسكح دا يعلمو إنو كو كردان بإذن الله وحوي قد يد تن قد يد سو كردي وقريجو قان يحني باد دان عدر كان أو كيني كدلتي أو أه تلافن من ليس كميرين كراه وقد يد أيضا لفتر كذا لسويتينيو دات بدنا دان يرا سو دارسان يكو بدنا ربين اسمير سيدا أو بلان سنا حارة دان تيميد أيا وحي سويتينيو تلو تلا زراعة محاكا قبتا تلافن كاس ولو فيديو بها هذه أما ألت كلو لا استعماله حقا وحيالا عن عصريا مهركي مكو أنصح ميا ورتو وحي نو أقن هاي ألت دان يا وحيالا هلميدكا سيو هرمرين سندية تنبي وينو أقن هاي حتى هشيسي اللغو قلو aan heshiisyo looga baxo macaamilooyinkii shirkadaha kala duwana iyo muassasadkii iyo qofkii kaliya aha ee fardiga aha isku siibay u saameeyeen oo haddaan taleefan haysan dhagoola isku haysta nolosha inaa wax ka tahay ma aaminaysid haddaan taleefan haysan facebook furan ama wax kale haysan whatsapp lahayn aaladaan kala duwan waxa noqdo marka wax dabiiciyo hadda nolosha la qabsatay si degdegana ku hirgasho waan dadkii oo ayuu ismaqlaya waxyaalo wadaaga fiqiga islaamka horay arintan ma u tilmaamay qadiyadan tan xaqiiqo ka taagan yahay ayaa raba wax yar inaan ku xasuusiyo si dhalinyaro badan dheef badan aysan u dhaafin waqtigaan iyadoo jirta sababta arintan la isu weydiinayo maxay tahay ma dhici kartaa xaalada tan qof inuu taleefan ka meesado qof haa way dhici kartaa rubama laga yaaba labadan inay ku heshiiyeen wax walba kaba dambeysay loo jooga xaaladan ku timid gabadha ay joogto dibadaha ama wiilku dibadda jooga iyada afrika joogto ama asagu afrika jooga marka inta ismiirsadaan bay rabeen kaliya hawshoodu ay xalaal noqoto kadibna waxay rabaan isu danaan waxay rabaan isweydaarsada sheekada saasay rabtay kadibna ay gabadhu timaado muddo ama wiilku yimaado kadibna aroos ka dhaco waa wax la yaqaano dacaana marka way dhici kartaa wayna yacni jiri kartaa arintan inay dhacdo marka dadkii waxay isweydiinayaan sharciga muxuu ka qabo saa darteed baa waxaa loo soo celinayaa maxkamadii sharcigii qadihii wadaadkii fatwadii daarteedii ayay dul wareegaysaa masaladatan masaladan marka waa masalo hadda cusub oo jiritaanka aaladan markay timid ayay la jirsatay wax horey u jiray ma ahan xitaa marka arki maysid fuqaadii horey iyo kutubtii hore islaamka la qoray inay ku taalo waa laga yaabaa in wax shabaho lagu laga heli karo laakiin ka arin ahaantan lagama heliyo laana maxay ayadaaba cusubba waana fahmi kartaa masalada marka culummadii dambe casriga ee waqtiga ay soo baxeen la noola ee fuqahada oo isku khilaafeen qaar waxay dhahaan haa way banaantahay guur iyo nikaax telefoon iyo online iyo arrimaha noocaasa waa laga samayn karaa qaarna waxay dhahaan mayo khiyaana ku jiri karta ayagoo saa ku celiyay sida saxda iyo maaragtay waxyaalaha caqliga u dhow iyo yacni rabitaanka wanaagsan adaa kala dooranaya anigu labada qowl baan ku soo bandhigayaa qowlka koowaad wuxuu leeyahay haa way bannaan tahay kamana duwanaa waxyaalihii ganacsiga iyo heshiisyada lagu gelayay tan maxaa yeelay mar haddii shuruudihii guurku u dhammaystiran yahay taleefan baa laga meheriyey online buu ka dhacay ciladu noqon mayso haddii weligii jiro labadii makhraati ay joogaan labadii kursina ay joogaan kaantii oo shanta ahayd ee guurka ama nikaa hadday joogaan meesha bas ama taleefan gadaashee laga meheriyo ama online ama may maqlaysaa halow waa laga meheriyo wax mushkilada malahan bay dhaheen fuqaha badan baana sidaa ku tagta oo culimmada casrigan waxaa ka mid a culimmada sidaa ku tagay caalimkii la oran jiray ama fiqihii la oran jiray wahba suxayli caalim aad u weyn buu ahaayoo fiqiga iyo casriga kan soo la jaanqaaday kutub badan ka qoray wuxuu yacni kutub ka qoray qoyska iyo fiqigiisa islaamka dhexdiisa hadda waa kutub ama kitaab 10 mujalad gaaraya 12 mujalo ama jus ama qeyb ayuu ka qoray qoyska muslimka iyo axkaamta islaamka wuxuu ka qoray bugaag ama kutub xataa luqada kale loo turjumo maxkamada caalamka ay qaarkood haystaan qaanuunka dowliga ah iyo qaanuunka sharciga kutub badan oo fiqiya oo aad u qiimo badan de arrimahaas dadka qacanta kule ay garanayaan wahaba zuxayl wuxuu u dhashay shaam garaan suuriya wuu dhintay ilaahay u naxariisto goor dhow isagu sidaas ku tegayna bannaan tahay hawshaas waxaa ka mid a mustafa zarqa asna sidaas ku tegay qaarna waxay dhaheen maya waa arrin khiyaana ka imaan karto waxaana ugu weyn oo la sheegaa intaan waan arkay majmaca la yihahda majmaca lfiqi lislaami golaha kulanka fiqiga islaamka ama islaamiga ah saldhigiisu yahay jidda ama sacuudi carabi ayagu waxay ku bushiyeen
خيانة إيمان كرتايو لما فهم يكروا واحد متاعد به قارن واحد هن مايا المخراتيجي بام بجوب شو جهين علت كل شيء جن ويا إذا لفت كده لكن واحد وجه هو بين قرطب بالنيسي وصدا أنو عن صحة أنو أركو أنكو قرن عصنا يا وحويه sababtu ah bay dhahayn maqraatigu ma joogo shardi yani bushin kara maahan laana maxay yeleey maqraatigu haduu maqlayo hawsha waxa meesha ka socota ina fuku filan khiyaanada laftirkeeda ee khidaaca iman karana kuma xirna online ba laga mahriye iyo laga mahriye ayadoo la wada joogo qofkan guurka u jeedku kale la garan karinba marka arin dadkii ku taala way mid kale dadkan isku mahriye waa dad sanada ama bilooyin wada socday oo wax walba is garanayo soo heshiyay ma aha dad maantaydan iyo haddadan taleefanka la iska baray gabadhii taleefanka ku jirta saasiisa saxmiya ha wiilkiina taleefanka ku jira saasiisa saxmiya ha wadaadkiina waa hadlaya maqraatigiina uu ku jira aad ogaan kartaan weligiina may maqlaysaa ha uu ku jira خلاص ayadoo la farfadhiyo waxba ay ugu duwan tahay ma jirto aan casrigiiba kala duwan fuqada horena mid u dhigantay ishaareen sida imaam nawow u tilmaamay waxa weeye laba qof oo kala ganacsanaysa wax kala beecsanaysa midna jooga meel xaggaas midna u jooga meel xaggaas laakiin codadkoodu ismaqlayaan isma arkaan laakiin codku ismaqlaya ganacsi hadii arinta ay ku sameeyaan oo wax kale iibsadaan qofkan halka uu ku qarsoon yahay halka uu joogo oo ka u arkayn ismana arkaan way ismaqlayaan laakiin codkoodu isgaaraya imaam nawow wuxuu yiraah xitaa hadday is arkayaan iyo hadday is arkayn mar hadii codkii ay ismaqlayaan ganacsigaas ay heshiiskaasi saxa buu yiri waa saxmaya bilaa khilaafin khilaaf la'aan marka maxay tan uga duwan tahay taleefan haa waan rabaa waa sax meelkayga waa intaas haa waan ka aqbalay mar hadday aqbalay iyo ijaab u meeshay maalay khalaas waa dhammaatay weligiin uu raali ka yahay xakaamtii shuruudda ee guurka lahaa hadduu dhammaystiran yahay fadhigan ayadoo la fadhiyo markaas iyo ayadoo la kala maqanya sam wey masale shabahdaa jirto oo lagu bujiyey nimanka xoogaa fuqahada majmuc fiqh islaami xoogaa bushiyey waxaa ka mid ah maqraatiga qofka indhahala wuxuu maqlayay maka maqraati noqon karaa asal masale fuqahadu horey u tilmaameen wey qof indhala wuxuu maqlayay maqraati maxkamada horteeda maloysoo istaaji karaa fiqhiga hore culummada hadda way tilmaameen qaar waxay dheheen maya qaarna waxay dheheen ha laakiin sida saxda waxa weeye haddii codku si fiican usoo gaaray uu hubo qof aamin u yahay waa la aqbalaya marka tanna waxba uga madulo waa isku mid marka taleefan kaliya maaha wuxuu dhan video loo furi karaaba skypeka meel walba dhammaantood maqraatigii wuxuu furanayaa skypekiisii ama meeshiisii videogaha uu furanayaa facebookii ama whatsappkii ama meeshii kale weligii waa la u furanayaa gabadhii waa furanaysaa wiilki waa furanaya sheekh waa furanaya kaana waa inay hal meel wada fadhiyaan baad moodaysaa markaas marka maxay uga duwantaa iyagoo wada fadhiya xitaa caalamka xataa xanuunka wuxuu keenay madaxda caalamka markii wasiiradooda la shirayaan wasiirna qol halkaas ku jira wasiir kale halkaa qol ku jira ninkii madaxweynaha ama maamulaha wasiirka ra-iisul wasaaraha wasiirada maamulayay hal qolba isa ku jira kombyuter ba hor yaalla wasiirkaas baa hadlay hadal wasiiru maxaa qabatay wasiirka caafimaadka kale xanuunka iyo dad guddiga loo saaray mid walba qolbu ku jiraa waa iyagoodoo fadhiya wey marka way wada sheeke qaadanayaan maxay uga duwan tahay ninkan tadxaaskii soo waca waa ku furaydahay waxaaba laga yaabaa maqraatiga xataa in la helo la keeno oo midna xagga la fariisiyo midna xaggaas haddii xoogaa isqaatiinta laga cabsanayo weligiina uu joogo labadii la isku mihiray maqan tahayba inta badan marka maqraatiga inuu maqan yahay weligiina maqan wuxuu dhan kale maqan yahay maba suurta gasho waxanbaa wada jooga qaybbaa maqan oo waanu aragnay dee dad la mihirinayo labadii la isku mihirinaya kala maqan yihiin odagii wax mihirinay ama weligii iyo labada maqraati iyo wadaadkiina ay meel wada joogaan marka haddii kuwaana xataa kala maqan yihiin laakiin lays arkayo taleefanka laiska wacayo khalaas waayo dhallinyaradan in badan oo ka mid a ilaahay diintiisa usoo noqdeen iyo khayrka xaaraan bay ka cararayaan hawo inay usa qabin ama nin aan qabin inay hadal xun ama video xun la wadaagta waa diideysaa marka xalaalsi bay raadinayaan aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa baaraka allahu fiikum baa idinlahay qadiyada sarabay idinku baraarujiyo labadaasi qowl kaad ku qancday adigu qaado wabilaahi towfiiq maaha masaladu ma ahan xaaraam iyo xaaraam iyo masaa'il macnaha aayad tilmaanto aayad la khilaafaya ama aayad si u sheegtay wuxuu waa ijtihaad hadda cusub marka labada qowlba qofku kuwa ku qancu qaadan karaa hadduu dib u dhoweyn karo dhaayo waagii laga baxa hawshayda dhammaysanayaan fa ahlan wasahla hadduu sidan hadda ku sameeyanana khayr weye guurkiisii meherkiisiina waa waansax jazaakum allahu khayra.